guddiga wanaag falista iyo xumaan reebista somalilan ayaa ka digay showyada xilliyada habeenkii lagu qabto qaar ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada hargeysa guddigan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa ay farta ku fiiqeen bandhig faneedyada ay fanaaniintu ku soo bandhigaan hoteelada taasaan maanta rabnaa bulshada reer somalilan inay dhegaheeda aanu gaadhsiino iyagoonu wada ognahay dowlad iyo shacabba inay khayrka jecel yihiin walaalayaal dad islaama baynu nahay wixii ilaahay subxaana wa tacaala noo baneeyen waan ku liibaananaa ilaahay wixii noo diidina waa ku halaagsamaynaa ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala wa tacaawanuu calaa albirri wataqwaa walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan aayaddan ilaahay wuxuu leeyahay war waxaad isku kaashataan wanaagga oo aada isku soo dhoweysaan oo aada isugu hambalyeysaan oo aada ka wada shaqaysaan waxaa idinka mamnuuca oo idinka fog oo laydiin diiday inaydan xumaanta iskugu kaalmayn walaalayaal waxaa aad iyo aad wax loola yaabo ah qof ilaahay subxaanahu wa tacaala macsiyadiisii iyo amar diidadii ilaahay ku jira aynu garanayno oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiilo ka ah inaynu soo dhoweynana u sacabatunno waxaa jira walaalayaal dad badan oo dalkeennan barwaaqaystay u yimaada oo safar ku yimaada oo ay noola yimaada waxa la ydhaha show iyo waxa la ydhaha bandhig faneed runtii waxa weeyaan arrimaha la qabanayo qaarna xumaantoodu way muuqataa qaarna ku dambaabi mayno arrimo ay xumaantoodu muuqato waxaa ka mid ah ee shareecatu islaam aan cidna la weydiinahayn marka inan caariyaada oo qaawan oo timaheedu muuqdaan oo jirkeedu muuqdo inan walaasheena oo caariyaada oo timi muuqdaan oo jirkeenu aanu asturnayn markaydeennu garoonka ku soo dhoweyno aynu u xafladaynayno billaahi calaykum arrintaasi caqliyan iyo cilmiyan midna sax maaha waxaan leenahay dalkani wuu barwaaqaysan walaalayaal barwaaqadaa dalkuu ku jira nabadgelyad iyo barwaaqada ah xumaan ha keenina dowladdana waxaanu leenahay idinkoo aada iyo aada u mahadsan oo xumaanta aada iyo aada uga hortaga weli waxaydan ku baraarugin baan u malaynayaa dadka noocaas ah waanoga xumaanta dowladdu inay ka hortagto laakiin waxaan leeyahay waar dadka nimcadeenna ku soo duulaya waa inaynu ka hortagno dadka hudheellada lena waxaanu leenahay nimcuu ilaahay idin siiyey nimcada haddaa ku shukrida ilaahay uu idiin siyaadin haddii kale ilaahay uu idin kala noqon hudheelkaaga nin walowba iyo ina walowba wixii lagu qabanayo waa inaad qiimayso hadduu wanaag yahay waa inaad soo dhoweyso haddiiad xumaan iyo macsi u aragtona waa inaad nimcada ilaahay ku siiyey aadan iska shaashayn oodan iska xumaynin arrinta koowaad waxa weeye arrintan bandhig faneedka iyo showyada la yidhaahdo ee hadba qof meel ka yimid oo safaro oo xambaarsan arrintaasi lagu soo dhoweeyo waddankeenna ee la koolkooliyo bulshada waxaan leeyahay arrintaa khayr kuma jiro shar bay xambaarsan tahay ha laga taxadiro ha layska ilaaliyo iyagana ha loo nasteexeeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada aynu haystana inu ilahay ugu mahadnaqno kana inaalino macaasida iyo wixii sahlaya maada ilalxaraami fahuwa xaraam halaala wixii macaasiya iyo wixii macaasi sahlayaba ee waxa weeyaan macaasi kuu geynayaba qofka muslimka waa inu iska ilaaliyo waxyaabahaynu maanta dooni saaraabiriga arrintaa dhacday ee sidaa u dhacday tiyaatarka ka dhacday fasuqii ka dhacay dalka lagu rogay inuu ka mid ahaa kii koowaad ina lagu rogay beriga kaasaan anugu yaan sabab uga dhiga aan idhaha daweydinkii gifayow wixii aad samayseen baa laydinku rogay waa arrimankana waxaynu samaynayna yaanay lagu rogine aan arrimadaynu samaynayna ka fiirka guddiga ayaa kusoo beegmaya xilli fanaanadda farxiyo kaba yaree oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd magaalada hargeysa la filayo inay bandhig faneed ku qabato mid ka mid ah hoteelada magaalada hargeysa